مدوغ مشرحين تمدحوينها صوماليا ايا شاقي ما ننتا جمعها انو مقالدا مقدشو كدع ايو مدهارادات نبضايسون او سي نبضا اي شعبك امو جينا ياندرين كودا كواسو اي شاقي نكوغي سهر جيدان دورشدي صوماليا لبضا كوني كوبي لباتن قاعيسي اي شاقان ان اي ديب اداعضاي هادا باح شعبك كونوان مقالدا مقدشو ايان ارتدو دو ويديني حيلي دولد فدرالك صوماليا انا ايادو واحد لا اما قرالا انا كسو سارين مدهارات كل سيدا نبضايسان لشاقينو دعيو lugu balansan yahay maalinta jimcaha waxaana mikrofoon kala dhex qaadnay dadweynaha ku dhaqan caasimada magaalada Muqdisho aan wax ka weydiinay aragtidooda waxaan leeyahay nimanka mucaaradka sheeganaya mucaarad ma tihiin kii ay idin soo dirsatay ujeedada kaliya qandaraaska ku soo qaadateena waa inaa jaadki farmaajo joojiyay wadanka ku soo furtaan ujeedada kaliya leedihiin waa sidaas dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa war meeshan qabiil hadduu wax tarayo 30 sanadood baynu soo aragnay ninkan waa arag u ahayn qabiil inaan waxba tarin dawlad noqon karin meel gaari karin inuu marka dambe waa xaqiiqo jirta nabigu kaleey salaatu wasalaamu wuxuu yiri qabiilku waa basal basal hadaad maanta sidaa u dilaaciso siday u dilaaciso u dilaaciso u dilaaciso u dilaaciso way ku dhamaaneysa qabiilka xaalkiisa wacaynka banaanbaxa waa wax waa sax waa wax distoriya qofku raayigiisa uu cabiri karaa marka dad taageersan dowladda ay banaanbaxayaan waxay isqabsadaan magaalada oo dhan cid wax u geysataan ma jirto banaanbax silmiya waa waxa ra'yiga dadweynaha ay wax ku cabiraan caburis hadduu yimaado dhibaatada iyaga horseedayay haddii dowladdu ay caburiso dadka mudaharaadaya ee silmiga u mudaharaadaya ee waxa ay qabaan sheegaya haddii laga hor yimaado oo la yidhaaha ama ma samayn kartaan ama askar la hor dhigo ama la qashqasho wixii dhibaatee ka yimaada dowladda mas-uulka ah magacaygu waa cabdullaahi axmed banaanbaxaasa aad iyo aad aan ugu soo horjeedaa dowladdeenu way wacanta way fiican tahay xumaan ma lahan wax weynay qabatay ma loo beelo banaanbaxa in lagu banaanbaxo ma ahan kuwii baddeena soo hamiyeysay si loo taago waa aragteen oo loo qabtay gacan birta lagu qabtay waddooyinka la dhisay waa aragteen way hase sheekh maxamuud inteena dhallinyarada laamidana la seexan jiray waa ogtihiin ebenka laamidana la berisan jiray dowladdeena dowlad fiican waa laguma mudaharaadi karo mudaharaad dhibaatoon buu keenayaa in moodooyinka muraayada laga jijibsho in xoolaha islaameed la jibsho mucaaradka waxay ku baaqeen wax un weeye horta marka hore waxaan rabaa inaan caddeeyo in banaanbaxa uu yahay awoodda keliya ee ka turjunta meeshaas lagu qabanayo inay tahay meel xora wuxuu xaqiijiyaa banaanbaxa waa wuxuu caddeeyaa inay tahay jamhuuriyad xora meelaha ay ka dhacaan oo dhan inay xor yihiin ayuu caddeeyaa qodobka 20aad ee dastuurkeenna ayaa qoraya inaan fasax loo qaadi karin sidoo kale wuxuu ilaaliyaa banaanbaxyada waxay ilaaliyaan xuquuqda aasaasiga ee xorriyadeed ee tabasho ee shacabka ku nool meeshaas banaanbaxa waa waajib dastuuri ah waaye waa xuquuq ay muwaadiniinta leeyihiin waxaan u arkaa inuu yahay dowladdu kaalinta ay ku leedahay way taqaanaa waa ilaalinta qaybaha kala duwan boliisku wuxuu leeyahay inuu ilaaliyo shacabkaas shacabka iyaga hal shuruudaa laga rabaa waxaa laga rabaa inaysan fowdo u bedelin boliiskana waxaa laga rabaa inuu kala garto cidda wax fowdaynaysa iyo kuu ku soo hoos dhuumanayo banaanbaxa wuxuu caddaynayaa banaanbaxa lagu ballansan yahay maalinta jimcaha in jamhuuriyaddan ay xor tahay mudaharaad nabadeed haddoor haddii macnaha oo waddanka sideeda mudaharaad waa la samayn karaa laakiin waxaa lagu samayn karaa waa in wax la taageersan yahay oo wax la taageerayo maxaan taageernaa marka ma mucaaradka dowladda maan taageerinaa mase mucaaradaan taageerinaa maxaan leenaha dowladda aan maanta ku dhisanaa aan waddankana ku tirsan yahay meyaan ka soo horjeesanaynaa waa may su-aasha macnaha sideedaba waddanka nidaam uu leeyahay dastuur uu leeyay wax walbuu leeyahay macnaha dadkan adataa macnaha mucaaradka dad horey u soo marwaa dalunimo madaxtinimadan soo qaatay marka waxaan ugu baaqayaa naftigooda in aysan macnaha aysan shacabka aysan u horseedin burbur iyo nidaam darro iyo macnaha wadankii oo macnaha maanta fowdo noqda nafiise cabdilaahi qorne warbaahinta s b c magaalada muqdisho anigusa waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warmaahee run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir